Baydhabo maanta waxaa ka furmay shir wada tashi iyo iskaashi oo ay yeesheen dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shalay ayaa la filayay in shirkan uu Baydhabo ka furmo, laakiin dib u dhac ku yimid. Maanta ayuu si rasmi ah u furmay. Shirka ayaa intiisa badan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo iskaashiga ay leeyihiin saddexdan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxda ayaa inta badan ku dheeraatay sida ay diyaar ay ugu yihiin in ay ka qayb galaan gogol walbo oo lagu gogol xaarayo wada hadal laga gaarayo doorashooyinka la isla ogol yahay. Waa kuwan madaxdii oo ka hadlaysa muhiimadda shirkan uu leeyahay. Waa iskaashiga annaga iyo qorshihiina wadnay isdhexgalka ganacsiga, wada noolaanshaha, isdhexgalka bulshada, deegaanaynta, wada dhaqanka, daaqa, wax walbana in saasoo kalean iskaashiga sumey. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, xilligii hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka waa gebogebo, waa dhammaaday 4 sano, waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood. Sidaas darteeda, dadka Soomaaliyeed waxay horumar gaareen in muddada oo Soomaaliya oo dhan ay ku qanacsan tahay 4 sanado inay doorasho xor iyo xalaal ah oo nabad ku dhacdo, oo xasilooni ku dhacdo, oo raalli ahaansho ku dhacdo inay dhacdo. Tii ayada ahayd weetan hadda aan u fadhino oo aan ka shaqeyno. Samareeb 3 waxaa ka soo baxay guul Soomaali ku naalootay wax walba oo la jahwareynayana ku hareen. Haddana si aan hore u sheegnay aan u socono dhammaystirkeeda iyo dhegaysigeeda, in aan dhegaysano walaalihii ka maqnaa gadaal ugu noqon mayo yaa qabtay iyo dhihi mayo saaxiibkayaa ka hadlay. Ma raba inaan aniga meel ka taabto taas. Waxaan rabaa kaliya inaan dhahdo ana waxaana la yidhaahdaa dowladdii waa shaqeyn dhow la leeyahay, waa ku faanaynaa inaan Soomaali wada shaqeyn wada leedahay. Ma dhahayno dowladda federaalka Soomaaliya waa la waa dowladdaan qayb ka nahay, magalihiina ma jirto. Mashquulin, ha ku welwelin, maxuu ahay noo imaaw, nala hadal, fikraddaada keenso, annagaa dhahayno. Hadday joogto saaxiibadeen maba kala foginba, ayagaa yiri gogoshii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male ayagaaba yiriba, annaguna idinkama xirine. Hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina. Meel kale ha noo rarina. Dhuu samareebna dadna kale celiyo waa joogaan. Haddii aan isqabsanno wax nala kale celinaa male, xataa waa la bilaabay in la dhaho. Reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtay waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan. Aan meesheennii aan tagno annagu teenii waa niri. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay, ama nagu raaca ama midna dhaanta keena, labadaba diyaaraan u nahay. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo, Janaay.